Solamente nos habta video en la odonta y yo as habta de la eso el mantenuti en video gan en con fil dona de carta de ama marupa el internet ca caradia ma atia ta arte ama hora ama marup internet ko xabara runti waxyar iska fuud ayan ku si doona oo ku fuday doono qaabka wax u baartid ama qaabka wax u qortid iyo waxyaabo kale inaad taqaanid adiga aad taqaanid waa okay laakiin qofka aqoonin waxa rajaynaa inuu ka faa'iidaysto doono waxa ugu horreeya waa isticmaal doono waxa waadka sida ognahay hadda ujeedaan waxaa lagu qortaa luqaddee noqoto waxaad doonta maanta ku qori kartaa laakiin inta wax ku qori leh for example waxaa rabnaa waxa maskaxdeena ku jiro waadka inaan u sheegno asiga noo qoro inaan u yeerino sale inaad dhahno waxaa qori lehen intaa qori lehen runtii marka wax qoreysi markaa yeerinaysid waxaa dhaqsi yeri aad u qori kartaa markaa hadlaysa ayuu dhaqsi u qori karaa sababtoo gacanta iyo hadalkaba kala dhaqsi badan yihiin intaa hadlaysid intaa qoreysid waxa mar walba dhaqsi badan intaa hadlaysid tusaale marka inaa wax fiican inaa tusaale lagu sharxo waxaa laa dictationka wuxuu kaa caawinaya waadka inaa adoo hadlaya asiga ku qor adigo waxba taabina samaynin ana hadduu kale wuu ii furan yahay laakiin intaana dinaca lagu kuu furanayn oo kale waxaa rabaa marka hore ina active kasoo dhigatid ama on kasoo dhigatid waxaad tegaysaa abal system reference okay xaggana ka tegaynaa system reference markaad tegtid waxaad doonaysaa keyboardka markaad dooratid xaggan waxa ku yaala dictationka keli ku siinaysaa haddii off uu kaa yahay uu kaa xiran yahay ka dhiganta haddii on ku yahayna ku shidantaa sidaa darteed ana hadduu kale wuu ii furan yahay waxaana ii dooran luqadda marka luqadda aragta waa ka dhigi kartaa xaggan oo kale carabi ay ugu darsan luqad kale carabi ay kusoo daray laakiin english mar walba waa automatic sidaa darteed luqada badanaa xaggan ku jira for example maxaa kusoo darnaa waa turkiya kusoo darinaa okay marka meeshana muhiima shortcutka marka waadka aa ku dhex jirtid waxaa keli sii doontaa lumber aad tooratay ana haddoo kale waxa ii tooran command key markaan rabo inaan on ka dhigo oo qoraalka aa bilaa waxaa laba jeer taaban doonaa command keyga waxaad dooran kartaa kala daaratid control key function key iyo waxaad doontay okay command key aa ku daayna haddoo kale okay soo xirinaa wax ku noqonaynaa waadka waadka haddoo kale command key double click ayaan siinayaa hadeer uu furmay caadi ayuu nagu qorayaa okay sidaa ujeedaan luqad soomaali ayuu qoray runtii luqad soomaali marka koodiis ma qori doon maxaa la english ay soo dooran okay englisha adeer tijaabinaynaa for example now as you see we are using word dictation program and it works really today I'm giving tutorial about how to use Microsoft Word dictation as you see guys it's working properly sorry luqad kale tijaabi doona marka luqad kale tijaabi doonaa okay waxay soo tijaabinaa ku noqonaa marka meesha kale luqadda okay system preference keyboard Saudi Arabia, okay, so customize. Okay, Arabian also. Let's try if it's working. Ah, okay, Turkish adorme. Turkish adorme. Turkish adorme. Very good, Dunus, give me show on.
way shaqaysay. Okay, runtii luqunta kana way shaqaysay. Marka la tijaabinayo jumlad kale, arkadaşlar şu anda Microsoft'ta bir şeyler yazmaya çalışıyoruz ve gerçekten bize yazıyor. Çok güzel. Arıyormuş gayet ona. Aa, internet yapalım. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا يا أصدقائي الكريم. اليوم ما شاء الله وش قصة إذن. أوكي تاس وأمرك حد لي ست نقوق قرارو تاس وإذا بعطي واحد كل ربع أنت أنا كبحين هنا إذا تسا si da loo isticmaalo haddii kale markaa ku qortid iyo waxyaabo tiro badan markaa qortid. Okay, haramna inaad PDF u bedelno si free ah. PDF kana ka soo celino marka la Word u bedelno, sida darteed qoraalkana badanina. Okay, sefas PDF ka caadiga Word ka mar walba uu leeyahay PDF free ah ku bedelayo kan xagu meesha ku dhigay lahaa aan dhahno desktop, kadibna dooranayna PDF. Then we have a Java PDF. We know if create Java PDF, how do we know it? That's an important number. At the PDF, we know it. We have that special case of that document. See that we have a lot of other articles. We have a lot of other articles. Okay, so I mean, we have a lot of other articles. And website kena isma'a li doona loo yiqaano Google ka galisa Google ka marka gashid small pdf aw ku qorista small pdf marka ku qortid kan ayaa ku dhufanaysa small pdf waa free runtii. Okay, mid qaldana soo galna كان مهم. اوكي كان عبد الشعبين هنا. اوكي اوكي نعم حقنا دور نساء مركب دورتي اسلام مركب وحقين عليس كتابك ماشي دوكمنتي بصوري كتاك اوكي عليس كتاب Word ku PDF kan ka dhigayaa waxa leenahay Chrome device waxa naga qaldan inaan xaqan ka dhigno ay ahayd hadda waxa taagan tahay Word to PDF waa document garmaan waa PDF to Word marka xaqan aad doorneyna tourist marka ku furno xaqan waxa loo yaalo PDF to Word. Okay, hadda noo soo qabanay marka waa kan aad loo yeelay waa ka wada laba option una siiyey compare to what midana si ismaclena okay maxaa yeelay kuwa kale lacag inuu ku idaa laga yaaba hadduu noo bedelay marku noo bedelo isla markii download waa kan aad automatic wuxuu ku dejiyey maysa ayadoo PDF كل جا قرر طي ثم مركو يفرو حرينا حكى بدر حيرة شو بينا
كان واا كان مركب مركب نو قري وات جابو بي دي اف كونفرتد بي دي اف سو بدلي وحو نو سي قرال بي دي اف مرق هذا بدلي كذا مركب لا دارت بي دي اف على كرتا بي دي اف كمركب سو سعيدنا سفري على لوجو بدشيا كاس وسو حرني حكلو ربا ان تسو تسالي فيديو كدا ونسا يوتيوب فيديو كانوا كلا دا ونسا فيديو انا كلا مركب داوني سي ان احرن حاجه كده فيديو وانا كلا مركا داوني سيد قفكر وحوكو هالا يا كلا ربطا انا قرار اهان وغيشيد اما وحو بحنا عشر اما هذا العادي وجيدين يعني تسالة يعني السبتاتل كما سبتاتل قفكو هالا يكوش وقوريا لكن قرار كي اديقو انا قرينا ربطا انا كوبي سيد اما اسلا مركي سيفود اكو يشيد اوكي اتجابي نمرك لابس يا وضع سمي كرتا بلي اعلام Almost a third of it goes to feed 2% of your body's اوكي لا بس يا ولد سميكر تمام واحد تعمل الساعه ماشي سلاح ده يقعد كيالين كل مركز سيسي وحال هذا اوبن ترسكريبت اوبن ترسكريبت مركز على قف كوحي كوح حد لي دقيقه ولا بحق انك وصل اي اتش جابني انا مركز brain is the most expensive real estate in your body on average you lose 85,000 brain cells a day and what we've discovered at the Amen لغات كلا وكلي كرت مركز داربت لغات سالة تركي وكلا تجابني انا Clinics is you can accelerate the aging process with your behavior. Romantic, this is how you turn them. Yeah, so the 10 kilometers. How exciting is that? Of course, I'm going to fly and turn them to fly. I'm hiring subtitles to fly. And Mark English, do you remember Bule? I'm going to call you. I'm going to English. I'm going to English. So, how many kilometers? I'm going to 60 kilometers. All of the kilometers. I'm going to fly. I'm going to take the ticket. So, how many kilometers? I'm going to fly. I'm going to qofku wuxuu ku hadlay dhan adigtina dheesa kadib daqiiqada waxa ka tirtiri kartaa taas waa mid kale sida kale u sameyn kartid waxa waa inaa furtid Google Translate tusaale Google Translate sidoo kale ku caawinayo kale marka imtixaan gareysid oo kale imtixaan dhageysid oo kale oo hal daqiiqo markii lagu shido kale isla markaan ku soo noqonayn oo adigana si boosis ina qortaa ka gaarayno kale Google Translate kasigana wuxuu leeyahay inuu ku qoro tusaale aad tijaabinayna okay waxa ku dhufan summation profound ku qoran yahay speak now yes as you see now I'm using Google Translate sidaas tan samayn kartaa kadib waxa leedahay hagaana ku falisa iyo ama fiidiyowga kale ugu tala galna hadda wax tagayna fiidiyowga haday fiidiyowga bal aan dhahayna waxa imaan ila kidib in Google Translate the health of your brain also decelerates innovation or it accelerates it so what are the things that hurt your brain brain injury should be obvious I just finished the largest NFL study brain imaging study on retired NFL players the NFL is no longer lying about brain injuries they're taking it much more seriously Do not let your kids play tackle football or hit soccer balls with their head. Halaga marka si English I saw English ka digana hal khaldane. Okay, English ka digana bilali. Come on, the brain is very soft about the consistency of soft butter and your skull is really hard and it has many sharp bony ridges. You have to protect it. Drugs and alcohol should be obvious, but what our country has no clue yet but is learning is that obesity damages brain function. There are now tens halaga yaaba inuu waxa qaar ka qaldo markii aan wax fiican si fiican uga socdo laakiin at least not fiican uu qori karo hadii qof hadlayo kale isla markii aan qortay ka gaarino kan Google Translate kale sidaas ayuu ku qoriyo waadka sigu wuxuu uga fiican yahay waadka marka taabatid uu ku dhageysanayo codka kale uu istaagaya sababtoo waa sida Siri oo kale oo marka Siri taabatid uu ku dhageysanayo waadka laakiin kan cod walba uu kombiyuutarka ka baxo uu ku dhageysanayaa arigu inuu qoray in kala tijaabinayna assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh uu noo qoraya sidaas oo kale afturti luqad walba inuu qoraya luqad ingiliish oo kale صالح هذا نوع كلام تجاريني أنا شيخ خلنا كلام كله فن أنا
إيه نقول كاين كان أحسن الله إليكم. يقول شيخ: إذا علمت من فلان بأني لو سلمت عليه بقولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لرد علي بأقل من هذه التحية، فهل أسلم عليه بها أو أقتصر على قولي السلام عليكم؟ مساوي شيء أنتي نقول يا لا أشتر يا اسمك وحياة سكلي وحي سكفو دسكي إيزي تاتك سيارنا أباهم يعني إنا لحكو ديار شتيت da qor kartid nawa okay video uu dheeraa oo dheeraa runtii sidan inuu dheeraanay ma filayna saxabta inaad la wadaaga jalaalay waxa uu kala koonaagsan inaa yusuf biya arjeenaya ee sisterte waxa kala ida tusiraba haa sidoo kale ah waxa jiro kale website kan oo kale erey english oo kale hadii aad u baahanta ina filin ka dhex raas waxa islaalisa play brace wax leh kan marka ku fatid marka ariga english ka ku tusaya sida loo isticmaalo filmaan dadan inta jira ayuu kaaga soo dhex qabayaa tusaale aad kale waxa tijaabinayna ariga aad ku qoreyna waxa tijaabinayna oo kale tusaale oo kale great ariga school ku yaa the government they show the gratitude you're relying on the gratitude of a very bad man was just gratitude on behalf of the Nova Corps We'd like to express our profound gratitude for your help in saving Zach. The only emotion I wish to convey is gratitude. Ha, yani website kana sigana wuxuu ku tusinayaa erey English sida loo isticmaalo sida dadka u dhashay luqad uu dhawaaqaan oo kale ay ku tusinayaa erey alaala iyo erey gratitude erey kala dadkiyaabinina awareness si qaldan ah u qoraamaleena اوكي كسر عليك كرة تجاوبنا اري انا تجاوبنا It will certainly cure his pain but he will drift in and out of consciousness oh, just his consciousness into his younger self it's not just an operating system it's a consciousness the downside of coming off junk was I knew I would need to mix with my friends again in a state of full consciousness that is a contradiction the Borg have a collective consciousness taas sidoo kale erigaas kale yaani eri qaar laga yaabo inaan laga waayo laakiin badanaa intaan kaarkii erida badanaa ku jiraan erigaas kale do consciousness waa yaani inta soo filimo ka soo dhex qabti waxa kale tijaabina saale ee miskaha soo dhacay kale aan waxa doonto tijaabin kartaa saale climate change something like the Copenhagen climate change summit the US Congress still denies climate change climate change is a threat which affects us all Mr. Valentine on what climate change waxa saxta video bi ma tabarwayna halka isku soo gabagabeeyo runti adiyada uma sintin ilaa internet dad awatan waydii kama hadal ilaa kanalkayga isku soo noqdo wanaagsan waxa rajayna ina kanalka noo ina doono kanal weyn noo noqon doono waxyaabo faa'iido leh soo bandhig doona haday wax barasho book wax cilmi wax walbo waxa u baahan ina idin soo wadaaga tii jiraana commentiga igu soo qoro waa ka soo jawaabi doona waa ma sentin adiyad waxa idin rajaynayaa isku soo noqdo dambe oo wanaagsan